الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين من أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام يا مركورة شركة وشروينا عالكم فدية عقاشة وغياشة وحقرت كيدا اللي يرادا يا علماء دمانتو يا سلام يا سلام كدب halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ujeedadiisu ay tahay dhowr qodob oo aan halkan ka sheegi doono. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u direynaa annagoo ku hadlayna magaca uqaasha iyo shirweynaha halkan fadhiya, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku hambalyeynayna sida fiican ee uu soo xulay xubnihii guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay maaragtay loogu talagalay. Taa waa ku hambalyeynaynaa madaxweynaha, waxaanu la leenahay waad ku mahadsan tahay. Talabaad, gudoomiyaha golaha guurtida isagana waxaan uu soo jeedinaynaa bogaadin iyo hambalyo iyo ammaan, sida uu isaguna qaybtii kaga beegnayd komishanka qaranka uu isaguna usoo xulay, isagana waanu ku hambalyeynaynaa. Guud ahaan waxaan leenahay Soomaaliland waxay u baahan tahay horumar iyo isku tiirsanaan iyo wada shaqayn iyo is-ixtiraam ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay dadka meelaha ka hadlaya xagxaganaya madaxda wax ka sheegaya dadka lasoo xulay ee xilalka loo soo xulay ee loo aaminay, waxaan leenahay hadday reer ku hadlayaan iyo hadday xisbi ku hadlayaan iyo hadday wax kale oo si kale oo cidurisa ay ku hadlayaan, waxaanu leenahay ka xishooda qaranka oo ummadda ka xishooda oo qof walowa jaaniskaaga sug oo nin walowa waxa weeyaan cid baad ku leedahay dalka dadka hogaaminaya ee madaxda cid baad ku leedahay. Ma jeclid in la duro ama in haddii alla kugu rabo wax laga sheego ama in la xagxagto, ma jeclid. Dhammaan annagu dadka madaxda ah ee milgaha leh ee aynu dooranay, haddii uu xubin yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu xisbi yahayba, waanu taageersanna waa u hambalyeynayna. Kuwa gaarka noo khuseeyana waxaanu leenahay naloo ixtiraamo. Waxaan u lahanayaa dadkan tiifiyada taagan, arta anaga tiifiyada waa ka xishoonaa, ina halkanba tiifiyada waa yaaliine. Haddaanu barigan nahay tiifiyada waa laga xishoodaa. Tiifiyada waxay noqdeen wax qof waliba uu soo taagan yahay dadku caayayo oo ama dagaf laga doonayo ama qabyaalad ka beerayo. War waxaa lama beere wanaagaa la beeraa, wanaaga wariyanaaga la beeray qabyaaladda lama beero iyo qowalnimada iyo hadallada xagtintale ee cidiyaha leh dadka laguma beero ee wanaaga la beeraa. Waxaan leeyahay walaalahayo metel qoladaa garhajis oo qeyb libaa haysata kubishanka, qeyb libaa haysata sababtoo laba nin baa garhajisa reerahooda laga soo xulay. Xisbi walba wuxuu soo xulay kii ay ilmaadeerka ahayn buu soo xulo keenay, laakiin kan reerba ma soo xulin. Kan laga hadlayo Cabdirashiid Riyaraac ee reer ma soo xulin, madaxweynaha qaranka soo xulay. Waxaan leeyahay war qeyb libaax baa haysataane imaansada oo dee ku sugnaada idinkii Carabba, qeyb libaax baa haysataan. Beelo badan baa jira waxba laga soo xukumin, laga soo xulin. Haddaa idinku xisbiyaal ahaydeen oo dadka ka doonaysaan madaxweyne baaleedan xisbiyaal baanu ahaydeen meesha aanay dhufays ahayn, dee dadka ka xishooda, dadka idin codayn lahaa, dadka xudxudan lahaydeen warrafiina xishooda. Hadalkaa intaa markaan kaga tago, waxaanu leexanayaa ninkii hadalkii ugu dambeysay lahaa ee Sugule odayga burco aanu saaxiib ahayn anigu waxanayaa sid axmed yar sugulow warbaryaha waxbaa kaa xumaa ayaan dhaweyd
بري دويد أو لغوغو ياري حفلة اللي نوكو ياري حفلة عروس اللي نوكو ياري قوم بكنفوك اللغوغو سودي اللغوغو سودوي هل كي عاد حفلة دي سيدي هايد عاد أمر الله هايد وحد مر كيبا تابطي حبر چعلوي ويدي كتغيوة چعلوي كبيلي وحكي شامبالي دي هذا العرب هو نوع عاسا ياد بلوضا مركان وحني سيدي ورمرا كوم وحنرك جري دد بدلو كو عشان مركا لا غلو باشم ان لا غلو ان سياسه لا غلو اما لا غلو حسبياش قار دعان دد بدن با كو عاشو انا كبا بري باني نا غواش وريد وحن كوله باشا والا دعاي لا كوم لا ما غلو كوم لا ما غلو دد كلو ما فلغاديه مو وينو وا يرا راتاي دد كو يقان لما عايو من ان اوغل من ينال ان مش عاد مرسو ان مكو مركرين وحن كل ايابتي لفاق اوشوط اذي اكو كل مدبا وكأب هيرونها اوغادين اما الماوي هدي اضيق وحباك احونها اللغبتو اضيق وحلو شيقو سيبتو اللي حفرد داسان كو اوغادي حفرد داروسك ويلا عبر شعروي وأنا أقول لك أنا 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 أقول iy haykalka uu ku wado jamhuuriyadda Soomaaliland aadan u hambalyeynayna waxaan kula ku hambalyeynayna de xubnaha kubishinka ninkani diwaan reer weyn baa la yiraahdaa siduu xogey ciidamada isaga og xilka iyo maxaan ku yiraahdaayay kartida iyo awooda cidda uu ku aaminayay isaga og waynu dooranay waxa aynu inala gudboon adduu allah wa adduu rasuula wa uru amri minkum wa uru amri geeni allah wuxii u keeno inaynu ku ayidno waa mid iyaduna de muqaddisa xubnaha uu xulay waanu ku hambalyeynayna waana soo dhaweyn kubishinka cusub وان سوروين دولة بيننا جمهورية الصومالي لان بيننا دولة ديو حي كو حنقا دا كو ميل مرتا كو معنو دا اترام كا يكا لدن بين تا يكا لسولي دا ليس كو كالسونا دو والله كا لدن بين بلدت كان meelah ka hadlaya ee wax allaah iyo wixii harumara iyo wixii go'aan iyo wixii qorsha ah marka yimaadaan ku furaya tashiishka aan macna lahayn taa waxaan weena ilaahay ha laga boqo qofka wixii uu xukumo wixii ilaahay uu xukumo xukunkan iyo magacaabistan iyo qorshahan mid ka sareeya jira halkii qofka ilaahay ugu talagalay buu maraya kii madaxweynuhu magacaabo isaguna in lagu qiimeeyaa buu baahiyay in marka hore kaalle iyo qadarka la rumeeyo inka madaxweynaha lagu cijiraamo taana waanu soo jeedinaynaa baan kula soo jeedinaynaa dowlad baynuna reeraha war dadkan tiifiyada taagan ee haddaanu reer hebel nahay iyo haddaanu reer nabel nahay iyo haddaanu reer reer nahay dee reero iyo dowladi meel ma wada marayaan baan leenaa ka daayo walaalayaal ilaahay ka baqa kaga xishooda waxaan aynu ka guuray iyo qabyaaladan iyo qoyoyinkan aan ka gudubno waxaanu aaminsannahay oo soo dhaweynayna dad baa shaqsi loo abaaraya oo la magacaabaya oo reernimo waliba ilaa hadduu qof quri maage reer dhanba haddaanu reer hebel lahay hebel
taasi ma aha dee umadnimo oo haddaynu dib u noqono reer hadee laysugu faano iskuwad wey taana ka saara baan leeyahay waxaan ku soo gebagabaynayaa aan dhowranno waxa ilaahay ina siiyey ee dowladnimo iyo system iyo qorshe baratikoolka iyo nidaamka aynu dhigannay ha shaqeeyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guurtida iyo nin walba shaqadu leeyahay ha loo daayo waar ka saara tulaaydan iyo kayradan baan leeyahay qolyahan ka hadlaya miidiyaha 42 saac ee reeraha guud sheeganaya ilaahay ha laga boqo ha la kala xishoodo ha laysnabad geliyo dee nin waliba haddaynu qabyaalada iyo reero u noqono meel kale inala gelaysanaynaa komishinka la soo doortay hadday tahay xisbiyada saddex xisbi qaran iyo qolaha guurtida soo dooratay baa dhammaan waanu sambalayana marka horesa qolyo hore ee soo shaqeeyay sida waxaan soo gaarsiiyey soomaaliland halkaas soo gaarsiiyeyna iyakana waan sii hambalyeyna waan sii bogaadinaynaa ee hore kumishiga hore iyakana waan sii hambalyeyna waan sii bogaadinaynaa taasi waa taa talabaa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hadlay runtii hadalkan guddoomiyaha golaha guurtida soomaaliland ragga hadalka ku leh ama leh xubin madaxweynu soo doortay oo madaxweynuhu keenay ku eedeynaya inuu keenay salmaan maxamed aad inuu keenay xubin madaxweyne jubbaland soomaaliland keenay ku eedeynayana aad iyo aad baan uga xunay runtii waxaa leeyaa lagu eedeynin waa odayg waa golihii guurta weeye waa nin la yaqaanaa ilaahayna waa yaqaana islaamkuna waa yaqaanaa waa nin macquula waa odayg golaha guurta weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayna waxaan kaloo leeyahay madaxweyne jubbaland soomaaliland mudane muuse biix cabdi waxaa tahay halgame waa tahay nin macquula waa tahay qof la doortay ummadda ilaahay oo dhan dooratay baa tahay haya ka noqonin dee go-aankaaga waxa weeyaan go-aankaa xaq baad u leedahay inaad soo doortan xaq baad u leedahay golaha komishinka inaad soo doortan xaq baad u leedahay annana waan soo dhaweynaynaa waan soo dhaweynaa cabdirashiid reeracna waxa u leenahay hambaliyo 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 waan hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa boqolkii boqol waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka soo horjeesatana waan cambaaranaynaa cid kasta oo ka soo horjeesatana waan cambaaranaynaa guddoomiyaha golaha guurtidana aad iyo aad baan hambalyeynaynaa waxaa leeyahay xaq xaqa laga daayiyo xumaatada laga daayiyo waxaanu taageersannahay marka hore xubnihii uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland soo xulay ee komishanka ahaa ee uu ku soo xushay haddii eebeedankeeda leeyahay kartida iyo mutacalinimada iyo waxqabadkooda halkan baanu ka taageeraynaa ee uu ka mid yahay cabdirashiid maxamuud riyaraac waxaanu leenahay waa nin ka soo bixi kara waa nin karti leh waa nin booskaa u qalma annagu waa kala hanweyneen ha ahaatee hadduu madaxweynuhu u gartay annaguna waanu ku raacsanna kaa marka aan ka baxo waxaan kale oo halkan kaga hadlayaa waxaan leeyahay soomaaliland waxay ku soo caanamaashay tanaasul nimanka odayaasha ah ee guddoomiyaha madaxweynaha labaad ee soomaaliland saleebaan maxamuud aadan aflagaadada u geysanayana waxaan leeyahay waar ma geyo ee yaan lagu odhanin hadallada aanu geyin ee gefka ah ee aanu u qalmin taasna intaasaan kaga baxaya waxaan leeyahay markaan taaga gudbo annagu halkan maanta shirkan waxaanu u qabanay shirkan saxaafadeed waxaanu u qabanay waxaanu ka hadlaynaa cabdirashiid maxamuud cali cabdirashiid riyaraa arrintiisa laba bilood baanu tv ga arkaynoo taagnaayeen ama reeraha ku hadleen ama asxaaba ku hadleen ama meel kasta ka yimaadeen labadaa bilood cabdirashiid baa laga laalaaday war cabdirashiid madaxweynaha soo magacaabay xeer baa ka yaal dastuur inoogu jira oo qofkii waliba dee wixii xaq u leeyahay buu ku yeelayaa dastuurka waxaan leenahay qabaailkiisa soo urursanaya ee ka hadlaya arrintiisa ee maqdiyaya ee mara magac xisbi gashanaya shaar xisbi gashanaya mara gashanaya shaar qabaaladeed waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aada u foolxun aada u foolxun weeye dadku waa tol waa deris waa islaam is-ixtiraam bay isku leeyihiin sharaf nooma aha imaga garxejis iyo arabaa ugu badan dadka hadeer hadlaya waxaan leenahay garxejis ama xisbi sheegta ama reer sheegto laba xubnood baa haysataan oo ku leedihiin komishanka cidina idin kuma haysato kamaanaan hadlin maanu odhanin xubnahoodu waa xun yihiin waa san yihiin midna maanu odhan arab xubin buu haystaa oo xubintaa deena waxaa la qabayn afarta reereer sheer sheekh saxaaq ee kale arab iyo toljecle iyo cibraan iyo sambuur uu ka dhexay oo meertay aan moodi jiraan ugu yo haddaa iskaba haysataan oon cidina idin ku haysan cidina naqdiintaana waxaan leeyahay
وريانا وإلا لتيجيريا أو لتيجيريا أو لستيجيريا وعن لاين مايو أرنتا دوكو هاي الشرفو وهي هما يسكدا يو قبائل كالوتو من هذا الكسوغنا دي ما هاي إلى يوحكو هذا ما دومي إيران قدام محمود عبد الرحمن إيران وعن لاي ملاحظ بما تفرون وعن قدر فايس بلا قلم بلا كلك كسو دولان باتفرتك يا غضي وعن لاي ما يحس بيو على رنتا هنا كرة هاي سن وح حن صعنة يحس بقاعد ده دي سلقة سمينة يوم أنت عارن كذا قال سوه وده لقى سمينة يوم مدة لقو شرفت يدي عيسى كذي كلام ده لقو دي ليه وح كذا وح كرة هاي سن ونك أرين تاسيان يدي بود إمبارو لنا ويا هذا دي مكاكوسي وده تاني دورش دوري متي وح تاني دجال يفدم يه مشاكل دوني باتها ويا حس ببات هاي كلام هذا بعنتي معارض باتينا سوى بعد دوني سه dad kanad ay insaan ma gaasay tifi galo taagay waxa weyn dadkii aad ka doonaysay wax waa dadka doonaysay inaad soo jiidato marka arinta ka gudbo waxaan leeyahay maan dhawayto oday reer burcaaho aan hoono weynaba ka hadlay arinta abdirashid buu ka hadlay arinta abdirashid markuu ka hadlayna wuxuu ku sii daray salaam maxamuud aadan hadaladiisa waxa ka mid ah salaam maxamuud aadan wuxuu ka soo keenay cadaabta intuu nool yahay ilaahay baa horta cadaabta hayay isagu ma hayo ninku cadaabayna isaga oo isaga iyo in suugula iyo ninka la yiraahdo Salaban Maxamuud Aadan waxaan la arimaa karaad ka hadashay tirii wuxuu yiraahdaa baabada xidhana hadaanu maalintii guntiga xidhanno dalkan difaacina u dagaalamino aanu sidaa yeelina maanta halkan Burundi iyo Rwanda jooglahay taadi noqoto taadi suura gasho inaad u duceysay maanta nabada iyo hadalka lagu hadlayo mikrofoonada ma jireen haday taadi noqoto maalintii iyo tii aad wadatay maanta Burundi iyo Rwanda halkan haysan lahaa iyo Rwandiisi iyo Uganda waxa la yataana tii hal nabad galiya madaxdo xaq buu nagu uma lihin ama uma nagu ma dhacno ama noo suuragal ma aha inaan madax qaran aflagaadeyno lagama yaabo inaan qof binaaadam oo maaragtay Ilaahay abuuro sharaf iyo karaam iyo sharaf iyo ciisigiisa meel kaga dhacno waxaan ku soo ururinayaa war madaxda la tixgeliyo qarankana loo tixgeliyo hadii qaranka loo tixgeli waana umadu ay tixgeliso deemadana hanaga halinina maanta waxaan aanaynaa waxaan buu la kala qaadaa anaga saxaafada tuun kala ma si weydeen taas aan keentay maanta een Cabdirashiidna waxaan maleeynaa wixii Ilaahay qoray buu helaya waxa lagu haystaana aniga wax kale ila ma aha maalin dhaweyd buu aan xisbiyada kale waxa ay garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada waxa ay leeyeen wadan mar ay wuxuu leeyahay garabka hubaysan oo garabka hubaysan maal dhawayta ka hadlay wadaniyo arinta lagu haysto waa taan arrin kale hadda taala ma jirto sharaf buu leeyahay cilmi buu leeyahay aqoon buu leeyahay komishiyarka cusbaa uu soo magacaabay xubnihii uu soo magacaabay aad iyo aad madaxweyne kugu hambalyeynayna xubno u qalma ayaad kaantay komishiyarka umadana xaqiiqda soo ri karta aad iyo aad kugu soo dhaweynayna waxaan kale oo isna halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha guurtida oo sidii ay ahaan jirtay isaguna xubnihiisa xubno hufan oo karti iyo firfircooni lagu ogyahay keenay komishiyarka waxaan leeyahay gudoomiye aad iyo aad baad u mahadsan tahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kale halkan aan baryo uga dirayaa labada gudoomiye ee ah xisbi labada gudoomiye xisbi Faisal Cali iyo Cabdiraxmaan xubnaha fanbay keeneen iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan komishiyarka cusub toddobada xubnood ee la keenay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyagana waan salaamaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada welcome Allah aydin saxir anagoo sii sagootiyeyna xubnihii hore ee komishiyarka ee ka soo shaqeeyay doorashooyinkii hawsha badnaa ee ka soo qabsoomay Soomaaliland sidii hufnayd ay uga soo u soo samata bixiyeen Soomaaliland ee kartida ay ku dheehnayd waxaan leeyahay Soomaaliland loo wada dhan yahay isku mid loo yahay walaal loo yahay doorasho iyo distoor leh ayaynu ku noolahay beelahaanu walaalahanahay ee aflagaadooyinka beelaysan amase qabiilaysan soo marinaya saxaafadda waxaan leeyahay halaga tanaasulo oo hala joojiyo ninka sheeganaya marba beel ee ku aflagaadeynaya beelaha kale waxaan leeyahay halaga tanaasulo halaga arrinta laga waantoobo dalku wuxuu marayaa maanta horumar distoor iyo sharci iyo dimuqraadiyad buu gaaray arrinta ayaan loo noqon beelaha la aflagaadeynayo iyo shakhsiyaadka gaar loo abaarayo sida tooska loo abaarayo hal joojiye baan leeyahay Soomaaliland wax wada qabsi iyo wax wadaag leh ayaynu maanta maraynaa wasalaamu calaykum